maalmakuhorey heedamarkii khilaafsiyaaseed uu horleeyay uu ka dhexalhoosmay xukuumadda somalilan iyo sidoo kale xisbiga mucaaridka ee wadani taasi oo xisbiga wadani shacabka iyo taageerayaashiisaba ugu baaqay inay sameeyeen isusoo baxay ku diidan yihiin hogaaminta madaxweyne muuse biixe cabdi waxayna taasi dhalisay khilaaf siyaaseed uu horle islamar ahaantaana saameyn ku yeeshay shacabka iyo sidoo kale guud ahaan badalka aba si loo soo afjiray khilaafkaas ayaa waxaa si isku mid ay isu xilqaabay qiimo kabida madaxa dhaqameedka haldoorka siyaasiyiinta oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ayuu cid injineer Faysal Cali Waraabe iyagoona ujeedka guddigani isu dhistay ay ahayd inay heshiis ka dhex abuuraan xisbiga iyo sidoo kale xukuumaddaba. Haddaba guddigan ayaa maanta kulan la yeeshay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro waxayna sheegeen guddigani guddoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cirro uu waajibay go'aanka ay u soo jeediyeen guddigu kaasi oo ahaa isaga iyo madaxweynaha khilaafkooda la soo afjaro. Markii uu kulankaasi soo idlaaday waxaa warfidiyeen kala hadlay injineer Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCDE isagoona uu sheegay islamar ahaantaana faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankani iyo sidoo kale waxyaabaha guddigani iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani ay isku soo afkarteen. Qadiyadan komishanka ka taagan arrin khusaysan maaha labada xisbeed ee mucaaridka, waa arrin qaran, waa arrin qaran oo u baahan in qaranka oo dhan arka oo daafacaan sharciga. Sharci baa horta meesha aanu daafacayna. Marka watan si fiican ugu noo socotay, waxay shaydaanku inaga soo dhex galay shalayto. Shaydaanki horta naarina, subxaanallah, shaydaanki. Waanu tagnay meesha shalayto, waxaanu tagnay anagii odayaasha. Anigu cumaamaddii hadda waxaanu qaadanay magaalansa odaynimada. Si xusbi halkaan yara dhignay ee wasiirka daakhliga waa u tagnay anagii odayaasha madaxweyneyaashii hore iyo odada ka socota akademiyada boardka akademiyada iyo akademiyadaba maanta waa agsoo macawa nugu jira civil society-gii marka aan warna socda waxaan doonaa inaanu odada wadana ka raaridno inay joojiyaan mudaharaadka inshaalla mudaharaadka maahe dee isku soo baxa oo sharci u siinayo haddaa la aqoonsaday xafiisada isku kaale dowladda ay soo dejiso cidiya xidha ee ka tirsanaa xusbiga marka wadani waan ka helay 10 saacadood waan la ballanay madashiino aad u mahadsantoy way ergeyga ku yimaadeen way naga ogolaan ergadii haddana waxaan ku socdaa wasiirkii arrimaha dibadda ee gudaha isla inshaa allah naga ogolaan doona. ugu dambeyna injineer Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCDE uu hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in guddigani maalmaha soo socda isla kulankani mid la mid ah ay la yeelan doonaan madaxweyne Muuse Biixe Cabdi madaxweynaha Somaliland waxaana uu guddoomiyuhu walaac ka muujiyay aqbalaadda madaxweynaha ee khilaafkani dhexdhexaadinta khilaafkani balse injineer Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCDE waxa uu si adag u sheegay in madaxweynaha cadaadis ay ku saari doonaan aqbalaadda guddigani iyo sidoo kale dhexdhexaadinta khilaafka xukuumadda iyo xisbiga u dhexeeya degada madaxweynaha jinni jawa isku tegi doona insha allahu tacala insawan jinni waa isku tegina insha allahu tacala ergahaa baan ugu tagnay xusbiga inuu arrintan raalligan u sameeyey inaan dib noogu dhiga marka waxa socota dialogi iyo diblomasigi baa socota ayna marka hadhowtana tala midaysan yeelano waxa weyna wada khusaysaaye somali cabdi axmed karile kalsam tv Hargeysa.